وأوسكا إندا تيري قيمة هذا موسان جران وسكا كاوينيسي عسكو دايا ينو كاتي لابسادو قفكا اتعاشهاي قفكا نولو لو وداغي سي ايا سيدا كوكو سميي معاد سمينيسا قدكا واكا صوبحيسا ديبانا اوكابانيسا ماان انت دمنا ساقا نولو شادا كما سيريا ايو ليا امحاو سيدي سي مدان ورمحاكا اغفا كاتي اللا سان مودا يمن نقود انت امركا نولو شادا كدا دعي سيد قباريا هاي والله ما نقود دارتا ينن كاتي لابسادي انو ستي لابك لسيقا دين ادا كهو ريا ساقانا اندها فوري دونا حقران دونا وحيوكو خساري ينصيبك اللا سيي لكن وفهمي واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله بركة سنوك حرام بدبادة channel كسو دوادة إلهي الدنيا آخربة هيدا بدبادية وأوكاتغي دبركو كوچيدي وأوكو خيامي وأوسكاكا إندا تيري قيمة هذا موسان قران وأوسكاكا وينيسي إنده ميلك لكو تاغي عسكو ديا ينو كاتل لابصدو قفكا آتعاشهاي قفكا نولو لو داغي سي قفكي aad shaqo iyo dan muhiim ah idan ka dhaxaysay ayaa sida kugu sameeyay maad samaynaysa markaan arko fariimaha kala duwan walaalahu ila soo wadaagaya waxaan dareemaa khajil badan yahyah badan ayaan dareemaa mararka qaar koodna waan qoslaa laakiin qosolkaasi ma aha mid farxadeed ee waa qosol la yaab leh tacajjub leh qosol murugo weey waxaan rabaa qof iyo hawl aan ku sheego gaar ahaan haweeney yahay gabar yahay ninka isku ka kibriyay sidaan tilmaamay yani kugu sameeyay ka tagay ama jacayl hada ka dhaxay ama guur hada ka dhaxay ama dana kale idinka yani ku dhakray ku hoojiyay maxaad ku sameynaysaa ma daba hablaynaysaa ma tuugaysaa ma saqiimahaada iyo dadnimadaada garanaysaa anigu waa ku nasiixaynayaa nasiix baan ahay waa idiin dardaarmaya qodobkaas kugu taagan high school ligligin ee si yar oo nadiif ah iskaga bixi kadib meeshii dhaawacay ee qodobkaas ama musmaarka muday daawo oo dhay intaasan ku sheegaya waxaan rabaa inaan ku tilmaamo qofkaasi waxaad ku sameyn lahayd awalan horta naftaada ha duleyn oo hadaba ordin kaliya ereygan iyo dhaqankan uga arso bas adoon iska lifin adoon naftaada cadaabin adoo naftaada dhibaato ku sameyn kaliya qodobkan uga arso qodobkan aan ka waramayo wuxuu ku dul qotomaa faahfaahinta aan idiin sheegi doono biidnillaah laakiin saldhig waxa uu ah shayga kan oo ah wax kasta oo noloshaan ku soo wajaha adduunkan intaad nooshahay aqbal oo soo dhowee xitaa xanuunka xitaa dhaawaca xitaa rafaadka xitaa niyadjabka xitaa qalbi jabka soo dhowee qaabil ha isku day inaad ka tilaabsatid naftaada ha weydin maxay waxaan ku dhaceen maxay igu dhaceen no qaabil qaacidadaas weeye muuqaalkeena wuxuu ku dul fadhiyo laakiin intaa kuliyaha ku kaaftoomine dhabaysa muuqaalkan fariima qaacidadaas ku saldhigaya ku fahansiinaya ayaan kula wadaagaya saadan isu dhibin si uusa xanuun kuugu dhicin saada nolosha uga quusan si aan lagu bahdilin si aadan ugu dhicin dabinkii uu ninkaa rabay baan rabaa inaan qaacidada ku tilmaamo qaacidaasna maxaan ku yidhi waa dhaawacu qodobka waa musmaarkaas oo kale waay haddii lagu dhaawaco lagu qiyaamo lagu dharay lagu dhakray waa qodobkaas waa musmaarkaas hadduu ku mudo musmaarka maxaa samaysaa masaasaad maanta oo dhan dhahaysaa ee waa isku ligliginaysaa ilaa ligligidaan isku ligligaysa waxaa ka turjumaya inaad stress qaadid inaad tidhaahdid qofkaas muxuu saa igu sameeyey ma ku mudnayn calaa cashid catawdid baa ka mid a waxaa ka mid a inaad isiga daba ordid qof aan ku qiimeynaynba qof aan kuu baahnayn inaad u baahatid waxay ka mid tahay musmaarkan oo ku mudo saa isku dhahdhahaysid musmaarkan muxuu kaa istahlaa aayar aayar intaa usiibtay xagga iska dhigtid kadib u timaadid meesha dhaawacayd aad dhaydido kasoo kabatid nolosha wadatid dhaawacaan kuu sheegayo sidaas oga buska u biidnillaa cid kalena ha u daba fariisan aqoonyahan horaa wuxuu yidhi daqiiqada aad aqbalaysid wax walba oo noloshaan ku soo wajaha xitaa dhaawacyada iyo qalbi jabka waa meeshii lagu furi lahaa bilowgeediba in dhaawacaan iyo khiyaanadan ku soo wajahdo in rajabeelkaanu ku soo wajaho in hadafkii yoolka lahayd lagaa burburiyo lagu dhakro lagu qiyaamay saas inay kugu dhacday waxaa bilow u ah in albaabada dhanba ilaahay kuu furaba markaasaa ilaahay albaabada kuu furaya waa in lagu taabtaa marka qaraarka dhadhamisa hadhow macaan buu isu bedelaya awalwalin marka gabar yahay hana rafaadid intaa kuu sheegaya waa taas awalan marka hore waxaa isku qufushaa nolosha tan intaa ku dhex nooshahay waxyaalo badan baa kuu soo banbaxaya inaad fashilantid in lagu diido in rabitaanku ku diido in jacaylku ku diido in yacni noloshu meelo badan kaasoo hardido
inaad fashilantid horta noloshaa intaa ku nooshahay waa usoo banbaxaysaa ha markaad nolol gashid markaad wax samaysid markaad xiriir samaysid macnaheeda kama dhigna weliga inay bahashaani noqonaysa xiriir diidma waa imaan taa isku quful intaad nooshahay adduunkan diidmadaas laakiin sidaad u qaabilaysid baa waxay kaa dhigaysaa qof dhulka ku dhaca iyo qof cirka aada aada noqonaysaa haddaad yacni canaan naftaada canaanaysid iyo waxaan maxay ugu dhicin iyo catow aad ku bilowdid dhulkaad isdhigtay haddaad tidhaahda alleelaa waxbaaba laga faa'iidaya waaba cashare horey uga sii socotidna cirkaad aada wey saad ula macaamilaysid diidmadan iyo fashilkan baa farqa u dhexeeya labada qaab aad ku wajahaysid waxaa kaloo samaysaa naftaada ha dul saarin canaan anaa isku ku wacnaa anaa aaminay ma i fahmaya miyaa guur baan ku heshiinay intaasoo nin waa iga carareen maanigaa xun anaa xun anaa saana ceebta xagee iga haysataan hagaajiye naftaadaa canaananno dad canaanata naftaa waxay ka dhigan tahay musmaarkii adigoo isku sii kaxaynaya adigoo isku sii muday ah dhibaatadu hadba intay la-eg tahay adigu aad siisid jaanis iyo masaaxo ayay kugu sii badnaanaysaa saa hadhi naftaada ha canaanan ceeb ha u samayn waxaan ayadu in ay istaahishay ku dhacayaha ka dhigin hana ka dhigin dhinaca kale weligaa inaad fashil ahaanaysid xataa xiriirka jacaylka iyo xiriirka bulshada maano keliya ganacsiga xataa waa la mid waxbarashada waa la mid haddaad imtixaankii ku fashilantay macnaheedu kama dhigna fashilkan weligaa inuu ku daba joogayo qalinka iyo buugga intaad tuurtid bannaanka wareeg oo daroogada cunoo ciyaalka iska dhex orod ma ahan ku celi maalin kalaa guulaysan sideeda fashilku markuu kugu dhaco kama dhigna noloshaada dhammaan fashilka inuu ku daba soconayo haddii guurkaadan hadda burburay kama dhigin weliga inuu burburay kama dhigna haddii jacaylkaada hadda burburay inuu weliga burburay fashilku weligii ku daba socon mayo laba jeer waa la fashilmaa hal waa la fashilmaa saddex waa la fashilmaa waa laga soo kabtaa waa laga kacaawey ha aaminin markaa fashil kugu yimaado in fashilkan aad naftaada ku caananaatid ha aaminin waa midda kale ha aaminin fashilkan weligaa inuu ku daba soconayo rubamaa laga yaabaa kan hadda aad quusta ka taagantaad leedahay wax kale ma istaayishid yacni nolosha nasiibku ma leh aad leedahay sababtiisa in kan hadda uu kugu dambeeyo waxaa soo socda ay albaabada dhanba kuu furmayaanba waad noqonaysid deeman iyo dahab biidnillaah dhinaca kale xiriirkan ha aaminin dhammaadkii koonkan iyo adduunyadan inuu yahay xiriirkan iyo noloshaan ku jirtid hadday burburtay ha aaminin in koonkii dhammaa uu soo xirmay oo fursad kale iyo jaanis kale uusan jirin waxyaalaha markaad samaynaysid naftaada waxaad u samaynaysaa yool kale oo ka duwan kii hore waana ka guulaysatay cayshow milixii caloolkiishkii ku dhakray ee adigu runta iyo wanaagga mooday ee sabaaxatada kuu ciyaaroo kaaga baxay markaad cuskato isku tiirisay kaa hoostusay godkana kuu qoday godka waa ka soo baxaysaa dib baana u kabanaysaa maalinta dambena asagaa noloshaada ka masaynaya ayuu leeyahay maxaa u sii daysay middaan war maxay kaaga fakatay allasaan moodaya ma noqon ninka soomaaligana inta ilaahay u naxariistay mooyaane wuxuu jecel yahay islaantuu furay iyo middii ay kala hareen ay wada socdeen iyo midduu khiyaamay in ay hoos u sii aado oo ay hoos sii aado oo hoos ay sii aado ilaa qacrigii salka ay tagto nolosha liidnimadeeda saasuu rabaa laakiin hadduu arko iyadoo isbedeshay iyadoo wixiiba inay soo mareenba aana aamininba iyadoo nolosheedii wadata dabcan ilaahay wuxuu raalli ka yahay wey ma ahan dadkan hadda qashinka waxay samaynayaan mid baa la furaya hees bay shidanaysaa kaanaba ninkiina ku dhaga hadasha noocaas waa dad way fashilanyihin kuwaasoo dhan laakiin qofka markuu noloshiisa dabiicigaa wato oo caadi u nool yahay oo uu faraxsan yahay oo munaasabooyinka uu ka muuqdo oo noloshiisa habi ay tahay oo ubadkii noloshu caadi tahay maasha allah wuxuu qofkaa ku celiyey qofkii sidaa ku sameeyey sidiisu uro ahaan jiray liidnimadaha asagaa marka ka sarreeya qodobka kale soo qaada qalin iyo buug qalin iyo buug soo qaada gabar yahay waa murugaysan tahay soomaa waa istaraysan tahay rafaadaa ku haya mid baa jacaylkaaga baxay mid baa guurkaaga baxay mid baa ku rafaadiyey mid baa ku khiyaamay mid baa ku dhakray mid baa kaa tegay mid baa iska kaa jaahil yeelay mid baa iska kaa indhatiray mid baa kaa tilaabsaday qalin iyo buug soo qaado meel cidlaana tag meel cidlaana tag meeshaa cidlada isku soo xir haddaad awood u leedahay meel maqaaxiya kafateeri yar intaad tegtid oo koob yar oo kafaya dalbatid kursi cidlaana tegtid qalin iyo buug soo qaadatid qalin iyo buug soo qaadatid waxaad qortaa qofkaas shaqsigaas ku dhakray shaqsigaas aad aaminteen laakiin nooca kale kugu noqday intiisa qor ceebtiisa qor negatifkiisa tanuu ku xumaa tanuu saanuu ahaa qor markaad qortid oo aad diiwaan gelisid waxaa kuu soo baxaya inaad beri tahay haddaad beri tahayna noloshaad wadanaysaa
لأن قبلها وحين أنت بدنا نقول عن مركي على عقدي كيف فشينته إسلام مركي أيده إن الدبيلة تهاي أيده إن اللي يدته أيده إن خلت كله تهاي أيده إن إحساس تهاي ده واي وده بدنا هو دمر أو قار القبة أو يعني فرين كلو ده كلو لو خيام يقار لقتري مرك سؤاله هو سؤال يزوي دنا يعني ورا يستوى حوي ودي وحان ترى مي أيده إن الدبيلة سكوك ريسو أنا خل دماء أنا خل دنا مركو يفوري أنا خل دنا مركو يقتري مرك يصير راع يصير تر تر تحرع وحيالها نفط هذا كل هذا أنا خل دنا أنا خل دنا وحنا أوجادين يزوي حبك تشرين بواي لأنه وح مركو هركت مرك فشل كويمد شاب كويمد وحين نلاش كذا على سيادة خل دنا مايا قال السوق هذا يب وراقه حا قرتاني كان نيجاتيف كيس قر مركا قرتيد أو قرتيد أو قرتيد مساحة نفط هذا وحسين سعينا حق إن ما لا أيد سيست حق قفل بنا نفسي سوى قرني يبال الإنسان على نفسه بصيرة يعني الظلم هذا سمي سعود الدار وبين بس سمي ما كنا لكن أغلب كنت كأنه حنك الله يا قبلي أنا يدمر كأنه هنا يكون مركو ربا خلاص كيس سهران تاسمان قر تاوي حلي رده قريت دي أولسكو داوين هي وعي مركا قرتيد أديك إسقار مركا بس يتفق هذا قر وحي وناك سنة نيد هذا الدعم نما هذا قف كان ذو هاي سي إن هذا وناجو هاي سي إن هذا رتشوين كلا هاي قر الله لها كان إسكولو وكوب النايا مركا سوي إذا قف كان وحما ويه أو صفات كيس وكواسا أنا يقولون وح وناك سنة أو صفات كي وكواسا وعدالة بان كل شيء مركا إسكولو فوق إسكودر بس يتفق يجي هذا كدر ونيجتيف كي محاسبة حية خسارة مركا محارب بوزيتيف ادهيستي قف بوزيتيف له اذا كان كاتجي ادو على عليست بوزيتيف ملا بوزيتيف مورهين يعني بوس مكال مدو كنجر مكال ده سلادي سي عبادي سي نولش كاس خصيصه لكن وحن كان له وخي خريكينا خصيان كان له قف بوزيتيف نيجاتيف وليه وصح يعني خيري وانا اقول له وحو وناكسين وحو اقول له قف عادي لكن وحن كان له خريكينا وخي ان كدخيه وخي كوسابسنا وخي كدسنا baad fiirinaysa balan qaadan noqoto waxyaalo kala noqoto wixii baa qortay negative buu yeesh anaa waxaadi dhinaca ka socdaad qortay positive noqday idan maxaad ugu rabtay marka de waxa rabtay positive kaadan positive kala lagu qaabilo oo saas nolosha ku quruxsanato idan qofka positive malahan ba idan maxaa ugu dabaca calaaya maxaa naftayda ugu canaananaya khalad uu ka leeyahay cisho mil calaakiis negative kiis maxaa ugu canaananaya naftayda oo positive xiriirka markay sameeyneysay khiyaano kumada socon danaysi kumada socon daacad baad ahayd mustaqbal baad raadinaysay ilaahay baad u socotay yaacni waxa rabtay mustaqbal insha Allah ta'ala aad masuuliyadiisa ka soo baxdid idan qofkiina maxuu kugu noqday iska mulc mulc qof saas un buu iska aha bas idan de positive baan haystaa positive kala raadinaya marka meel uu fadhinay bas inta marka noloshaada ka dhaadhiciisid gabar yahay wallahi maan ku dhaartay nin ka tilaabsaday inuu soo tilaabo kala sii qaadeen ada ka horeeya asagana indhaha furi doona garana doona wuxuu ku khasaaray iyo nasiibki Alla siiyay laakiin uu fahmi waay aad iyo aad baa maasantiin inaad ka heesheen fariintatan oo walaalahaan ku dhiirigelinaya waa rajaynaya like u samee si share garee waa maasantahay walaashay oo kale oo la dhiban waxyaalaha noocaan qodobadan aan faacan baa laga yaabaa u share garee grupyada kala duwan WhatsApp ka Messenger ka Facebook ka meelaha kala duwan wax lagu share gareeyo ku share garee qof bay u tagi doontaa ku mahad celiya noo mahad celiya dhamaanteen channel kana subscribe dhe badbaada channel insha Allah taala barnaamijtaasi adduunyo iyo aakhira ku tacaluqa noocay doona ma noqday sida kan oo kale iyo kuwa tacaluqa iyo adkaartii iyo wardigii aayadkina ma kala joojinayna insha Allah taala waa wada socda say hore u wada socdeenba subscribe dhe badbaada channel page ka Facebook kana badbaada channel like iyo follow soo dheh badbaada channel CF hatta TikTok waanu dhex fadhina badbaada one so imow insha Allah taala wanaag baad kala kulmi doontahay hore u socda barakallahu fiikum.